waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq u jeedino hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamula, iyo kuwa kale humanitarianka kale ah in ay gargaar degdega la gaaraan gobolladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba nasoo gaarayso. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay degenayd ay kasoo barakacdo oo xiriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii ummaddan in ay baaba-ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii. Laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeray biyo la-aanta ay jirto, wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabno inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii garaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay, waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aad u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo, sida qaldanna ku maamulo in lagu dabagalo naftigeeda u baahan tahay.